nala ku marti qaaday hadaanu nahay beeraha Somaliland ama beesha Habar Yunis waxa weeye waan soo dhaweeyna waan uneedi ka ajeebnay aadna iyo aadna waan ugu mahadnaqayna waxaanu kala aan aad u salaamayaa irgooyinka magacyada kala duwan leh heer qaran heer dhaqan heer maxay hayto cuqaaleed aad iyo aad baan u salaamayaa wa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi shirkan sharafta leh maxay ahaytay nabad iyo ayatalis haddaan nahay beeraha arigaabo khaasan Somali Line waxa weeye sharaf weyn buu noo ahaa mudanu dhowreynay waxa weeye waanu aqbalay qodobada ka soo baxay maxay ahaytay ay beesha isla qaadatay waanu aqbalay qodobada qarsoon ee uu sheegay boqorkuna iyada lafteeda heer carga wax wax kala qarsoomaan oo yana waan ogaa doonaa oo iyada laftigeeda arigaaba waa wax soo wada dhalay oo waxba ma qarsoobayaan boqorkan leeyahay iyadana waa la ogaa doonaa laakiin qodobada halkaa lagaga dhawaajiyey waanu qaadanay waanuna idinku garab taagnahay waanu idinkula shaqaynaynaa qodobka kale waxa weeye nabadgelyada haddii aan ka hadlo waxa weeye nabadgelyadu waa shay qaali ah haddaynu nahay heer Somali Line waa nabadgelyada waa in la adkeeyo nabadgelyada waa in la adkeeyo beeshan biciide Yunis iyo Buraale Yunis aba Yunis Bare waxaan u leenahay aba Habar Jacob laydu kuma xaman hoggaankii dalka waa ka soo baxday si fiican baa u hoggaamiseen nabad ayaan laydu ku xaman nabadu waa shay qaali ah waa shay weyn waxa weeye nabad ayaan laydu ku xaman wax badanna waa ka qabateen qodobada ku soo darteen nabadgelyadana waanu idala qaadanay waanu dhulka shaqeynayna waxa weeye sharaf weyn bay noo tahay hadaanu nahay heer sanaag waxa weeye waanu ka dhawreynay waanu dhawreynay in arrinkaasu ay si fiican u dhamaalayso ergada fara badan ee meeshaas kugu timid waxa uu leenahay waxa weeye waa in lagaga dayda waxa weeye iyo safaradka aad garateen waanu idinkaga dayalaynaa waa la idinkaga dayalayaa waxa weeye marka waxaan leenahay oo kala aad u aan idinku hambalyeelaya siyaasadda xakamayseen waxa weeye waayo si fiican baa u dhigteen siyaasadda inay iska xakamaysaan waayo waxa weeye dhaqanku waa shir dhaqan shirka dhaqanna siyaasadu ma soo galo waxa weeye siyaasadu waa inay soo daba taagtaa taana waxaan leeyahay shirku haddii dhaqanka la isku daro iyo siyaasadda uu dumaa waa aad baa ugu mahadsantihiin si geesinimaba u qaadateen waanu ku hambalyeelaynaa dhaqanku waxaan wadaadeen marka dambu faqfaq gelayaa oo la faqfaqaya waxaan la siyaasadu marka dambe ay iska faqfaq noqolaysaa laakiin si fiican baanu idinku soo dhaweeyaynaa nabadgelyadaana waanu idinku qaadila qaadanay aad iyo aad baan marti sharafkan shirkan xoogga badan ee maxayto waanu ku soo dhaweeyaynaa waanu ergadana waanu idinka aqbalay hareerana waanu idinka taaganahay dhaqanku iyo siyaasadda siyaasiyiinta meesha isugu timi iyo bahda saxaafadda iyo intaba waan u hambalyeelaynaa shirkan dadkii ku soo tabcay aanu muddo dheer ee bisha iyo saayidka ah iyagana waxaan leenahay mahad gaar ah baan u siilaynaa waayo si fiican baa waagaasiteen si fiican baa ugu maxay maskax badan baa geliseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.